والله إني أو إيدي إذا ما سنتين يسوي وشتايل كارلاد يسوي إن شاء الله دحورال يسوي كتير ده أنا ذا كفوف قلبت كان هيك تولي بواجيك إذا أو حلبانك إن شاء الله بأن إيه مثلو كفوف قلين فدرالك يو إدي في عزوم قد إدي في إنك سلا إدي سجر كتير أنا إدي سجر أو قلب إذا أبارة تمكسا عمل هاي يس دعبت بالإدي حويرة يعني بينو كدقرعي gabar aanay la dalatay in sheeda aad aan u weynayte oo isyar shabahaano idankii warbeereen hawaanba shukriga isqariyahay taan waraana shukriga deeyay walaalayaal in sheeda dabay falaasan war shukriga taa kora leeri gaarig adeeyay nabada falaas way marka gabeerto waqtiga la weydiinay sheegdi ilaa iyo muddiha moqon saacade walwaray ku weydiidana saldhigidii weertana si xajay wallahi ilaa hadda warba ma ku hayaan arito wadadan station in sheegada yelan wadiga la leeyay wallahi meeli aan wadeen mugorada koran laakiin ciidamo in sheegada afsho hirin oo tali amiga hanu dirila in iyo wadan aan meen sheegay marka xilligan hadda inta ku soo gantay xaalkay maadaama lan weerar laha kaay inta oo hatta gibir walaale adarkin shaki sin dhun wadi bal xaalka si ay meelaha hadda ku soo gantay iyo warnoosi ana hadda wali barrogeeyay idixilibaanka kay in sheegada ana garabtan bo liyaajumay idisa roog soo wali bayaray ma bahaas ana wali baa fadaa inana boon station kafeed adacsiis ku raay dowla in sheegada maamushay dhalaysana qofur galbeedaha ku jeeda bay dhawi degala adacsiis martamay ii tan wali isin falaasan oo arintay isin wadateen oo aan in weydiyaasan sheegay inana leero fadaa ka tay bal way in sheegay in mar badan nimantaasi hakiil hadalana waxa markuu suuntay taakin sheegay in bay dhawa un koytay iyo hadalsaasi hena deereen warkaasi wala ka jare bay dhawn koytay dadkaasi markaa arayna jarte mise kan gooray weereen dad ay indireen deegaanka koonfur galbeed ha ku jeedo lan ana in sheegada kartaar aan ku hama jar deegaanka ka dhalada la oo reebo korona male kooya saacad baahdi aan ayay ibruufay yahay qabad haddana markaa la qooyay maama aaday xanuunsanay aaday xanuunsatay meel ofso bay dhawi deegaanka ka dhalada aan in sheegada ku rooga naxmi siyaasa markum bay dad roog nabad qabo alxamdulillaah weerarka san faasan dhig walik jirtay xildhibaanadii baarlamaanka koonfur galbeed ee lefti geerin hadoor dii gadaal kan mucaarada ka nagti bal fikirka mucaaradna wali sabab ay heer xitaa ciidamadkiin adeegsado ee baad goblikii samay bal ma higa sabi inaad lefti geerinkii aad doorati haddana reed markaas ay tiin weerarto ee siyaasadaysan aad mucaarada u galmayshayna madaxweyne Cabdiciis shalay dadka doorada ay ku mid tahay dadka in campaign gareeyay iyo ku mid tahay haddana geeka koor jeed waana dhalinyarada ee shalay hadana doorada Cabdiciis haduu saar waana qow inaan har shay raan ku magada deegaanka koonfur galbeed kaas ku jeedna siyaasiyiin isleena Cabdiciis shalay fikirkeena ku dhigay ka doorada fikirkiisa ku dhigo iyo koonfur galbeed ka maamulahay taasana deedna taasana koor jeed waa in kan dambeyntii shugri hadda lan oo hal shay seelan bihiidii ee lan luu weydiyaayo ataa di walaalay liiriya taa di ilaahay gadaro laaday dadkaasi sakiin dhamaane aaminsanta marka talaabada hadii kiilu gudboon oo aad hadda ay gaadi leetmeed wallahi horta anna bay dhaw qofana martoon ku aha male deegaankeena ka dhaladiyo in sheeg ada deegaankeena siyaasiyinki koonfur galbeed kama talaayay aha qof anna qof soo male deegaankeena roog lan ka ifado iyo kooy koro